musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdi raxmaan maxamed cabdillaahi cirro oo baryahan baa ku sugnaa gobolka sanaaga ayaa maanta in ka badan 11 xafiis oo xisbigu ka furtay magaalada ceergaabo oo xadhigga ka jaray xafiisyadan ayaa isugu jiray xafiisyada garabada dhallinyarada haweenka iyo xafiisyo kale kuwaasi oo xisbiga iyo bulshada magaaladaasi ka furteen xaafadaha magaaladaasi waxaana intii xafiisyadaasi musharaxa iyo waftigiisu marayeen uu kala kulmay soo dhoweyn kala duwan kuwaasi ay ku qaabi ayaan shacabka halkaasi ku sugnaa iyagoo xafiisyada qaarkoodna ay si heer sare ah u qalabaysnaayeen waxana hadalladii guddoomiyaha xisbiga wadani aana musharaxa madaxweyne xisbigaasi lagu qaabilay ka mid ahaa xaafadan waa laga waramay walaalayaal sidaa laydin sheegay ee dhallinyaradu u sheegeen ama garabka xisbigu u sheegay waa ummad isku duuban waa ummad midaysan waa ummad islaama waa ummad mabdaeeda caddaysatay kugu bishaaraynaa guddoomiye bulshadanaad aragtid ee halka iminka joogta waa degmada xaafad Soomaal waxay dhammaantood ku wada hambalyeynayaan inay u diyaar yihiin inay codkaaga aanu ku siino adiga ahna musharax madaxweyne waxaanu ku soo dhoweynaa xafiiska dhallinyarada ee qaybta bardaha soo furtaan kana waa kii dhallinyarada waqtigoo cidhiidha darteed labada unbaan doonaa in xadhigana laga jaro labada dambena insha allahu guddoomiyaha gobolku isnaguna xadhiga ka jaro afartaa guri ayaa xisbiga aanu loogu shaqaynayaa ilaa kambeynka dee ku soo dhowaada facad guddoomiye annagu waxaanu nahay dad daacada dad midaysan dad himiladooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda tiigsanaya dad xisbiga u ah rigli ka codsanaynaa maadaama inugu yimi xaafaddeennii in uu nagu xukumo kitaabka diinta islaamka haddaanu nahay dhallinta dalladda mustaqbal inaad wax weyn nooga beddesho gobolka sanaag annaguna hiiliyahooba waa kula garab taagannahay badbaado qaran ayaa laantan la yidhaahdaa ee wadani marka waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan cirro gacmo furan ku gal cabdiraxmaan waa xafiiskaagii waa badbaado qaran garabka haweenka xisbiga furay waxaa la yidhaahaa badbaado qaran sidaa maqlayseenba haweenku iyaga xafiiska furay iyaga qalabeeyey iyaga qurxiyey waxoos yaalla iyagaa dhigay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa xilligaa wuu jiray ilaa xilligaa waxaan u taagnayn xisbiga garab istaagiisa baan u taagnayn iminkana waxaan diyaar u nahay sidii aan u soo dhoweyn lahayn sidii xisbiganooga jari lahaa arrinta dallada tani oo ay uga beddelan tahay dalladaha kale waa xaflad soo dhoweyna oo lagu soo dhoweynayo xusbiga iyo xafladdii xarika jarka dalladda gurigeeda hadalladii musharaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ka jeediyey xafiisyadaasi kala duwan ee ka furteen magaalada ceergaabona waxaa ka mid ahaa waxaanu joognaa xaruntan weyn oo xaruntii saddexaad ee aanu ka furo berdaha ka furo waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii xafiiska furay ee qalabeeyey ee qalabka bixiyey ee kirada bixiyey baanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo guryaha badan ee xisbiga ugu deeqeen waan soo marnay hadda garabka haweenka waxaa gurigii ugu weynaa inaan soo marro dhammaan qalabka yaalla iyo agabka yaalla in ayaa ku deeqay dalladda midnimo xafiiskeeda inaanu daah furo baanu idinku nimi waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan guddiga ee ku taalla xaafadda kulmiye degmada ceergaabo maan raxiim waan xadhigga ka jaraynaa xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee gobolka sanaag waxaan isleeyahay dalladani insha allaahu qayb weyn bay ka qaadanaysaa guusha wadani iya waxaan rajaynaynaa inuu xisbigu guulaysto inuu cadaaladda ka shaqeeyo inuu dalka mideeyo inuu dalka walaaleeyo inuu horumarka wax ka qabto inuu dibudhaca baabi'iyo inuu shaqo la'aanta yareeyo intaasoo dhan baynu insha allahu ka shaqayn doonaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaab